أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد وراركي وقدن بيجي أعلن سيدة ميديا حق حساسيا مدحويني هوري كوفور قلبيد أحنا مشرح وطاقن حلك مدحتين مدى قارنكا شريف حسن أو قبي أهم بلو ديدي إن أو كدولة مقالة مقدشو لفتا غارين او عيب وين دحفا ديستي نينكي اسيغا كهوري يي كرسي جيسا كنا وريجي دولد نمدا مامول كا كوفور قلبيد ايو ايمنكا او ديدي حتى ان او صور راعو اونا ترتم كرسي مدح ويني هوري مامول قبلايد كا كوفور قلبيد شريف حسن شيق آذن ايا شاعيي عيد دمان تاكور استاكتي ان او كا دولا مقالادا مقدشو حلي او كو وجهنا مقالادا بايدابو شريف حسن وحو كميد اها مشرحين تاو ترتميسا ميد كميد اهي كراستا قولها شعبكا ايا لامامول كا كوفور قلبيد شريف حسن شيق آدن او ورايسي سيي ورباهن تايسيد او كلا بي بي سيدا ايا شيغ ان دوليه دياراد دو او راعي لها او شيغ ان مدحوينها كوفر قلبيد او كسو فولي امر كاللغو ديدي ان او او دولا مقالة بايدابو اما با دياراد داسي اي آد مقالة بايدابو انيغا وحان رباي ان آن بايدابو آدو مادام كورسيغا رير كيغا ايكو على ميدي سيهين لسو دجيي او يهي حب لابا بقل لحدني كو تل كيغان وي اي يرين ان آن بايدابو آدو مانتا ايان ديارة دي بلانسانين مركا ديارة دي مسو كيعي كرتو بالاغو يري مسو قادي كرتيد بالاغو يري ننكي دوليها كا اها ديارة دا لكن وحان رباي ان آن كا قيب غلو وانا لأي دي دي ان آن ميشا تغو ايو يري شريف حسن او شير جرايدو قبط ورباهنتا إسرتاقا لغو سميي شريف حسن ايا كسو آذي ساعدا اونكا ديب مركي وزارة دا امنiga صوماليا اي فصحدي ان او او ان ببحو بايدابا وحانا لو او غلادي خوب فدود غار احان تضابا قري او اكي فودي سبن اح تضابا بستولد بلسة وحا تلابا داني كهر يميد ما ملك اللفتا غرين او سو ساري امر كلا اي لغو علي نيو مدحويني هوري ارين تاني ايا دالي سيدود حوغن ايا حدالهين وحانا سي اداهي لوغو عن باريي كبقادها دوهان فرماجو لفتقارين انو بايدابا او ديدو مدح وينيه اساقا كهوريي اسلامر كاسين مدح تويدا او كشقين ايا كوريجيي سيكستو شريف حسن او كميديا هاي معارض كا حدنا واس اسيه دولد قبليت كوفر قلبيت ايا مدح وينيه اوغو هوريي امامو الكاسي شرف اي عزو ايونا مدنا سيكستو حيراد دلغو سميي سعدالك شريف حسن ايا دابا سعدتا قو آنو هوري لوغو هوري استاقي سياسين او كميديا هاي قدومي كوحيقين كي هوري اي قولها شعبك او لو ديدي براوي او لغو قبتاي دورشاد كورسيقا او كوفاليي سيكستو ها اهاتي لفتا قرين او كبقادو اهدو هاني محمد عبدالله فرماجو هدي فرماجو او فيلا صوماليا كسو لابن وايو محا او تلا اح وحا هوبال اهي لفتا قرين انو اسيغنا سي عالفان دونين انو كورسيغا كسو لابتو مركالي اما با او سي جوغو ما داما دادكي او ميزان كعسلا صوماليا ايا مامول كوفر قلبيك او قبي احان با ادو بهدلي اما رادا دوحاني فرماجو ايا ديلاغا قسلا فهدي ياسينا او قاتي لفتا قرين ما انتا عيب وين ايو دحفديا امدا صوماليا دقار احان ري كوفر قلبيك نوا اي ليا بيهين ننكي اسيغا ميشا او اميكا كفديا او حار حاري او ديساي كونا وريجي دولد نمدا ايو ما انتا او ديلي حتى ان او دولو اسلامر كاسين او ترتم كورسيغا بيشيسا سيكستباها احاتي وحا هوال احي ان اي اسيغانا كوني عكرتو مركيسا مكي او دوهان فرماجو كبحو في لصوماليا دينا عكال عمر فينش او شيغي ان عيدو مقار احي لو سميي لدقالن كمان دوريها قدوميها قبل كبنادر احنا دوقة مقالة مقدشة عمر محمود محمد عمر فينش ايا شيغي ان دادك كنو المقالة مقدشة اي كوني بانيهين دان يرو استعماشا وحيابها مانك دوريا كواسي او سيوينو استعمالا وحو شيغي ان دمان دك موينك قبل كبنادر لغا استعمالو مان دوريا نوعي دي سكال دوان او قار ديباد لغا كينو ايا قار لغو نحفر سميي قدها مقالة مقدشة تاسي او ديباتا كوهيسا شعبك سوماليات دوقة مقدشة وحا او هدل كيسا او انتاسي كسي دري ان لسمي يعيدا مقار اهي او لدقا لما من دوريها كواس او تاليا لوغا ديگاي تاليا هقانكا انشاح بوليسكا اسلامر كاسينا اي كهول قلي دونان سيدي لو لدقا لما لها دادك استعمالا ايا كوكا قناعصدا وحيابها مانكا دوريا اساقا او بلشدا او باقي ان اي كقيب قاتان هدل كاني كسو ييري قدوميا قبل كبنادر ايا كسو بيق ميا حل مقالة مقدشة سنده اللي صو دافي اي كسو بطين تدك استعمال ايا وحيابها مانك دوريا ايادا او لامها امنiga صوماليا دور جير اي صو قبتين اقب بدن او مان دورياها قمريغا ايو حشيس اسوغو جريس لماركاسين قدها لغو فرسميي لبادو حوغن اييكو هايان مر الالا ايا مركي اي عبان وحا اي سمينيان حتى المها يريركا اييكو فسانيان دادكي اي دعيان
hatta qalbigooda ma joogo waxaaba laga yaaba waalidkii ayaga dalay markii ay guriga ugu tagaan in ay ayaga naftigooda la dagaalaan fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay qabsaday buuntada liqliqato ee magaalada baladweyne kadib markii ay ka gadoodeen warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle kursiga hobe eber sodon oo u xiray xildhibaan daahir amiin jeesow oo ah oo adeegaha dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale magaalada waxaa ka socda kulamo siyaasadeed aad u xasaasi ah kuwaasi oo ku saabsan 8 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaana kuraastaasi leh beelweyn taxawaadle ee ah madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee xalay kulamo xasaasi ayaa ka dhacay magaalada baladweyne beelweyn taxawaadle ayaa wacad ku martay haddii 8 kursi ee beelweyn taxawaadle uu dad gaar ah u xiro cali guudlaabe in dhiig halkaasi uu ku daadan doono isla markaasina ay noqon doonto in sidii hore si ka daran Hirshabeelle loo diido loogana soo horjeesto kursiga ugu adag ee iska leh beelweyn taxawaadle gaar ahaan beesha cali madaxweyne ama lafta uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka dabageed ama uu ka soo jeedo sanbaloolshe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle master cusub leh kaasi oo la sheegay haddii cali guudlaabe qof shaqsi ah u xiro in halkaasi dhiigu ku daadan doono isla markaasina beelweyn taxawaadle ay qoryaha u qaadan doonaan sidii loola dagaalami lahaa Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee sidoo kale bannaanba xooggan ayaa ka dhacay magaalada baladweyne waxaana la sheegay in dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo fahad yaasiin xaaji daahir xildhibaan daahir amiin jeesow kursigiisa loo xiro hase ahaatee beelweynta gaaljecel ayaa wacad ku martay in daahir amiin jeesow oo muddo badan ku fadhiyey isla markaasina ahaa ninkii aanan u doodin gabadhii uu ku matalayay xildhibaannimo ee la dilay ikraan tahliil fahad yaasiin xaaji daahir ayaa daahir amiin jeesow ku abaalmarinayo kursiga maadaama uusan dood xooggan gelin dilkii ikraan tahliil faarax si kastaba ha ahaatee beelweynta gaaljecel waxa ay doonaysaa in xildhibaan amiin jeesow daaqadda laga tuuro waxaana garab taagan asiga guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee xaalad culus ayaa ka taagan magaalada baladweyne dhinaca kale filo soomaaliya oo war ka soo saartay safarka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo sida loo soo dhaweeyey filo soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweynihii hore soomaaliya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada dooxa ee dalka qatar halkaas oo uu tagay safar shaqo oo 2 maalmood ahay sida lagu shaaciyey qoraalka madaxtooyada filo soomaaliya madaxweynaha dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo oo martiqaad ka helay amiirka dowladda qatar sheikh tamiin bin xamed altani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda soomaaliya iyo qatar ay u sii ballaarin lahaayeen iskaashiga midho dhalka ahi ee dhinacyada maalgashiga diblomaasiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa lagu yidhi safarka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu daba socdaa kulamadii horay ee ay yeesheen madaxweynihii hore farmaajo iyo amiirka dowladda qatar waana mid lagu adkaynayo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ee midho dhalka ahi ee labada dal qatar waa dal kaalin mug leh ka qaadata dib u dhiska soomaaliya ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada cabdirashiid maxamed xaanshi oo ka warbixiyey safarka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo agaasimaha ayaa xusay muhiimadda booqashada dhowaane madaxweynihii hore soomaaliya ay u leedahay mustaqbalka iskaashiga labada dal iyada oo madaxweynihii hore dhowaane farmaajo iyo amiir tamiima ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka danaha wadajirka ahi ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday filo soomaaliya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa halkaasi waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi qatar isla markaasina waxay wada kulmi doonaan amiirka qatar oo ah ninka ugu weyn ee qalalaasaha ka wada iminka dalka soomaaliya maadaama qatar uu wakiil ugu dhigtay dilaaga qusle fahad yaasiin xaaji daahir dhowaane farmaajo ayaa kulankii ugu dambeeyey ku tagaya halkaasi lacagana ka soo qaadanayo sida uu ololaha ugu samayn lahaa amaba uu ugu laaluushi lahaa xildhibaanada cusub sida uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed ayaa alla ka baryaysa in dhowaane farmaajo dilaaga qosla iyo dowladda qatar aysan mar kale filo soomaaliya maamuli doonin isla markaasina alla ay ka baryayaan in uu mar uun dhaafiyo madaxweyne cadaalad ah oo dadka u siman al-shabaabna la dagaalama ay madaxtooyada filo soomaaliya ugu rajaynayaan in ay hesho dhinaca kale doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari kursiga ugu horreeyey ee 16 kursi ayaa
lagu doortay magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland kursiga 157 ayaa loo doortay Maxamuud Axmed Aadan Geesooda halka kursiga 227 dib loogu doortay Cabdi Casiis Maxamed Maxamuud Qambi kursiga 273 ayaa loo doortay taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko halka kursiga 234 loo doortay Marwo Cabdi Bashiir kursiga 176 waxaa cod gacantaag ah ku guuleystay Muuse Axmed Ismaaciil oo helay dhammaan 101 codadka ergada kadib markii ay u tanaasushay Faadumo Ibrahim Ismaaciil kursiga 169 waxaa ku tartamayay Cali Mahdi Maxamed qalato iyo Xafsa Cali Axmed waxaa ana 97 cod ku guuleystay Cali Mahdi Maxamed qalato kursiga hob eber 83 waxaa ku tartamay Maxamed Bashiir Cali iyo Aamina Maxamed Ciise waxaana ku guuleystay Maxamed Bashiir Cali kadib markii tartanka isaga hartay Aamina Maxamed Ciise kursiga hob 220 waxaa ku tartamay musharaxiinta kala ah Cali Haaji Daahir Saleeban iyo Axmed Burhaan Cumar 101 ergo ayaa dhammaan codadka siiyay Cali Haaji Daahir kadib markii uu ka haray tartanka murashax Axmed Burhaan sidoo kale kuraas kale ayaa halkaasi lagu doortay dhammaantoodna waa ay soo wada baxeen magaalada Boosaaso si nabdoon ayay uga dhacday doorashada wasiirkii maalin dhaweed isbaarada dhigtay ee wasiir Jamaal ayaa kursigiisii si rasmi ah loogu doortay qof kale sidaa ayuuna ku qasaaray dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.